golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa maalintii shalay dhigaystay warbixin ku saabsan xaaladda cunaqabateyntii hubka ee saarnayd Soomaaliya iyo Eritrea iyo xaaladda nabadgelyo ee gobolka geeska Afrika. Kulankan uu golaha amaanku ka yeeshay xaaladda gobolka ayaa ku soo aadaya iyadoo isbeddelo dhinaca siyaasadda ah ay ka dhaceen gobolka, isla markaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay booqdeen dalka Eritrea. Gudoomiyaha guddiga ahna wakiilka Kazakhstan Khayrat Umarov ayaa sheegay in goluhu ay soo dhaweynayo heshiiskii Soomaaliya iyo Eritrea ay wada gaareen iyo sidoo kale nabadda ay isla garteen madaxda Itoobiya iyo Eritrea. The members of the Security Council further welcomed the announcement that Eritrea and Somalia would work together to form. Xubnaha golaha amaanka waxay soo dhaweeyeen heshiiska ay Soomaaliya iyo Eritrea ay ku heshiiyeen in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan nabadda gobolka. Sidoo kale waxaa goluhu ku bogaadiyay sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay hirgelinta isbeddelada siyaasadda iyo nabadgelyada. Waxaa goluhu aad u hambalyeeyay tallaabadii taariikhiga ahayd ee ay ku heshiiyeen Eritrea iyo Itoobiya 9kii bishan. Wakiilka Itoobiya ee qaramada midoobay Takeda Alemo ayaa ammaanay tallaabada taariikhiga ah ee dhinaca nabadda ay u qaadeen madaxda dalkiisa iyo dhiggooda Eritrea. Ergiga Eritrea Nabiil Saciid Idris ayaa ugu baaqay golaha ammaanka inay cunuqabateynta ka qaadaan dalkiisa. By lifting the sanctions immediately and unconditionally, the Council can send a positive message that it supports the desire of the citizens of the region. Laalista degdega ee shuruud la'aanta ee xayiraadda saaran Eritrea waxay astaan wanaagsan u noqonaysaa qadarinta golaha ee rabitaanka muwaadiniinta gobolka iyo horumarkooda. Danjiraha Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan ayaa ugu baaqay golaha ammaanka inay aqoonsadaan horumarka dhinaca nabadda iyo siyaasadda ee ka jira Soomaaliya. Our capacity remain at the early stage, but to build it will require the support of partnership on the council and its subsidiary. Wali awoodana wax qabad waa mid bilowa, laakin si loo dhiso oo loo xoojiyo waxaan u baahanahay taageerada golahan iyo gudiyada hoos yimaada. Danjiraha Jabuuti Maxamed Siyaad Ducaale ayaa carabka ku adkeeyey dareenka ay ka qabaan khilaafka xadka ee u dhexeeya Eritrea, isagoo ugu baaqay golaha ammaanka inay ku cadaadiyaan Eritrea inay aqbasho dhexdhexaadinta, taasi oo ku tilmaamay fursad aan la khasaarin karin cawaaqib xunna ku yeelanaysa nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka guud ahaan degmada.